تاريخ دوا موزن وشرا مرقاتلي وشرا مرقاتلي مرباي اهي دتو يدو مكت لغو حلابو مهدو يبادنو بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أول أكسن داود إيش هذا قيمة هي قدرين تمدن إيه هذا نقل صعدو كنا سود هذا برامج كيني كوب جوك وهذا جبر التلفزيون كقريك سومالي لاند إن هبين كست واحد يسوق لي سو هذا هلكن كلا صعوتان برامج كينا ما أنت وحى إنه هو مرتئة محمود عبد الله محمود عبدي عبد الله وآه خبير لنا آه شرعي آه وحى كلا daraasad ku sameeyay shuruucda oo uu ku eegayo waxyaalaha had iyo jeer sharcigu uu u jideynayo maxamuud bal waxaanu doonaynaa inuu inooga waramo oo marka hore uu dadka isagu isbaro bismillaahi raxmaani raxiim horta marka hore telefishinka qaranka soomaaliland waad ku mahadsantihiin maanta inaad igu marti qaadeen studiogiina magaalada hargeysa ummadda soomaaliland-na kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga waan salaamayaa anigu magacaygu saad sheegtay waa maxamuud cabdi cabdillaahi gariiqan maxamuud cabdi cabdillaahi waxaan dhowaan ku sameeyey shahaadada masterka qaynuunka caalamiga waxaanan sameeyey cilmi baadhis taasoo la xidhiidhay waxa uu qaynuunka caalamigai ka qabo la soo noqoshada soomaaliland ay la soo noqotay madax banaanideedii iyo qarannimadeedii kun sagaal boqol iyo koob iyo sagaashankii ay kala soo noqotay soomaaliya taas ayaan cilmi baaris ku sameeyey sax inagu hadaba barnaamijkeena ku eegi doonaa kun iyo sagaal boqol iyo lixdankii markii somaliland ay la midowday soomaaliya oo ahayd mustacmarad uu isticmaarsan jiray talyaanigu soomaaliland markii ay xoriyadeeda qaadatay kun iyo sagaal boqol iyo lixdankii lix iyo labaatankii juun waxa ay ku biirtay koodii julaay oo ay xoriyadda qaatay soomaaliya oo uu xukumi jiray ama uu gumaysan jiray talyaanigu maxamuud waxaan doonaynaa marka bal in halkaasi sharci ahaan midowgaasi sida uu u dhacay inaad bal sharci ahaan maadaama aad tahay nin sharci yaqaana aada nooga waranto badrio waad mahadsan tahay waxyaalaha aan baadhay bay ka mid ahay taas horta marka ugu horeysa midnimadii kun sagaal boqol iyo lixdankii sharci may ahayn wax sharci ah oo ay lahayd ma jirin dadku xagga siyaasadda unbay ka midoobeen oo iska raaceen laakiin sharciyan ma jirin maxaan ku idhaahdaa wax qaynuuna oo ay ku heshiiyeen ama ay meel dhigteen tusaale marka laga hadlayo laba daloo midoobaya ama marka laga hadlayo heshiis waxa weeya waxay ahayd marka hore horta marka ugu horeysa de waynu ognahay oo labada dhinac soomaaliya iyo somaliland mid walba dowlad baa ka jirtay halkan dee dowlad baa ka jirtay somaliland dad baa yidhaahda aan halkaas hoosu yar gale dad baa yidhaahda dowlad maynu ahayn iyo lixdankii dowlad maynu noqon iyo laynama aqoonsan iyo waxaa dad baa yidhaahda somaliland kun sagaal boqol iyo lixdankii lix iyo labaatankii juun markii ay xornimada ingiriis ka qaadatay dowlad bay ahayd dowlad bay ahayd leh wixii dowlad leedahayba baarlamaan bay lahayd somaliland shaqaale rayida bay lahayd oo kala duwan oo weliba efficient oo shaqadooda ku wanaagsan ciidamay lahayd kala duwan maxaan ku idhahday garsoor bay lahayd golo wasiiray lahayd ra-iisul wasaaray lahayd head of business ayaa loogu yeedhi jiray laakiin waa nooc maxaan ku idhahday ama chancellor ugu yeedh ama ra-iisul wasaare ugu yeedh ama wax kale ugu yeedho the head of state iyagoo unbaa adigu ra-iisul wasaarena way lahayd dowlad dhisan oo dhammaan laamaheedii iyo qeybaheedii dhisanyihin ayaynu ahay marka midnimada xaggaana dowlad baa ka jirtay oo dowladdaasi dowlad waxay iyadu toban sannadood xukun daakhiliya haysatay oo la tababarayay oo loo tababarayay maxaan ku idhahdaa nidaamka dowladnimo labadaa dowladba markaa jiray waxay ahayd marka la doonayo in midnimo saxa la sameeyo in labadaa dowladood marka hore executive-kooda ama labada qeybooda fulinta la yidhaahda executive ay isu yimaadaan oo markaa ay ka wada hadlaan siday u midoobi lahaayeen oo marka ay sameeyaan heshiiskii lagu midoobi lahaa
labada baarlamaan lagu soo celiyo labada baarlamaanku marka labada baarlamaan ay ka doon midba gaarkiisa uga doodo dabadeed marka dood la geliyo la sameeyo ay ku raacaan magaraasa labadii fulinood ama labadii executive labada dowladood heshiiska ay soo gaaran ay ku raacaan dabadeed labadii heshiis oo qolo walba dhinacaad ka soo tafatirtay de la isku lifaaqo dabadeed la galo programkii mideynta labada wadan oo qorshihii iyo istaraatiijiyadii labada dal lagu mideyn lahaa marka la galo maqaalada waxaa soo dhameeyay marka may dhicin oo ma jirin mar hadii aanay taasi jirinna waxa weeyaan la oran kari maayo wax qaynuuna oo ma garanaysaa Soomaaliya iyo Soomaaliland u dhaxeeyay ayuu ku fadhiya ma jirin wax heshiis ma jirin mar hadii aanay process ka la marin wax qaynuuna hoos jiray oo ino dhaxeeyay deba jirtay sidoo kale iman karayay salaas ku iman karayo oo ku xalaaloobi karayay wax heshiis oo adar la isku raacay ma jirin hadii marka waxaan doonayaa in bal in aynu ogaano hanaan kale isugu biiray muxuu ahaa hanaan kale isugu biiray de wuxuu unahaa wuxuu ahaa di nationalism waxay ahayd arrin xagga Soomaaliland uu ka socotay bay ahayd di Soomaaliland markii Afrika kontonkii aduu dhowri kontonkii bay ahayd meelahaas Ingiriisku Recife-ga bixiyay Ethiopia raaciyay taas marka inaga caatifad nationalism Soomaali jacayl ah inagu abuurtay marka waxa dadkeena reer Soomaaliland gashay aduu iska laab la kacbu ahaa midowgaas dadkeena reer Soomaaliland waxa gashay shantii Soomaaliyeed hal raadiyo hal mideeyo oo aynu ka bilowno labadeena 1906-kii xurnimada qaadanayay aan ka bilowno sidaas aynu markaa ku tagnay inagu xamar aynu ku tagnay waayo wax kale oo jira dadku waxay leeyihiin dadka qaar waxay leeyihiin waa la kala duwanaa legally sharci ahaan bulsho ahaan iyo dhaqan ahaan qayb bay ka tahay in Soomaaliland dib u soo noqoto waxyaalahaas maxay kula taadiga taas way jirtaa waxa weyn horta marka ugu horeysa dadku labada Soomaaliland iyo Soomaaliya saddex siyaalood midna uma midoobin waa mid xagga dhaqanka dadku ay ku kala duwanaayeen xitaa luqadda afka Soomaaliga marka lagu hadlayo laba accent oo kala duwan bay dadku ku hadlaan meelaha qaar ka mid ah kasi fogto af maymay la yiraahdaa ay Soomaalidu ku hadashaa ay konfurta ku hadasha oo lagaga hadla meelo kamid konfurta waxaa jira marka xagga dhaqanka waa lagu kala duwanaaday oo dhaqan ahaan dadkii way isqaadan kari waayeen way isdhex gali kari waayeen xaggii siyaasadda markiiba maxaan ku raaday qoladii magaranaysaa reer Soomaaliya niyad wanaagii ay dadka reer Soomaaliland la yimaadeen iyagu way beer dareeyeen maxaan ku raaday arintaas sidii reer Soomaaliya niyad wanaag ay konfur ugu tageen xamar ugu tageen ulamay wadin dadka reer Soomaaliland maxaan ku raaday way maxaa ku raaday wax badan oo tacadi ku ah ayay sameeyeen maxaa kamid ahaa dawladdii ugu horeysay la dhisay dii wax walba iyaga qaatay ismay oranay warnimada kan idii yimi iyo dawladan dalka dheer idii yimi dii baawur sheerig la sameeyo si wanaagsan sida ay makaba u qaateen iyo lixda kiro u qaateen imakaba waxay haystaan waxa weeyaan madaxweynana way iyaga qaatay ra'iisul wasaareena iyaga qaatay ra'iisul baarlamaankiina iyaga qaatay caasimadii waa muqdisho ilaadana dastuur bay qortay maxaan ku raaday toddoba dowladna way samaystay waa ku tirinaya waxa weeye Puntland Galmudug Hirshabeelle Jubaland iyo Koonfur Galbeed Soomaal ma halkaas maamulka Banaadir isna maamulka lix ku ah iyo ta federaalka toddoba toddoba dowladood bay samaystay dowladood waxa weeyaan Soomaaliland iska kaalay oo midna gamidan sideed aan toddobada ku soo biira oo sideed ku noqda dabada magaca Soomaaliyeed waxa deemad iyo gudubo lagu helo maxaan ku jiraaday marka sideed loo qaybiyo mid qaata wax walba sida lixdankii maxaan ku jiraaday ay wax walba u qaateen iyo imi kale wax walba u qaateen mar garanaysaa marka doodoodu mar walba iyaga tahay wataan mar walba waa tuu mar walba xaq daraa waa tuu mar walba tacadiya waa tuu mar walba uun ah Soomaaliland ma garanaysaa garwaasiya xuquuq waasiya saasay iyaga siyaasadood mar walba ay ku dhisantay waxaa jirtaa dadka qaar baa u haystaa
in goonistaagu yimidun 1919kii laakiin inay taas ka fogtahay arintu oo ay ka soo bilaabantay isla bilowgii midowgaba in shacabiga Soomaaliland ay ka biyadiideen hanaankii loo midoobay arintaas miyay ku muuqataa adiga taas waxyaalahan cilmi baaristeeda ku ogaaday ayaa dar ka mid ahay waxa weeyaan ka sokow in markii horeba xaggii dhaqanka iyo siyaasadda iyo sharciyanba aan magaranaysahay aan loo midoobin oo dadkoon ay dhaqan ahaan saddex gelin siyaasiyeenna dee reer koonfurta waxba iska qaateen sharcigiina aad arkayso taa inuu ka warranay oo ahaa waxa weeyaan 1900 markiiba markii aynu tagnayba inagu xamar markiiba isfahmid la'aan baa bilaabantay mudday soo yara socotay 1916kii ayay ciidamadeenii reer Soomaaliland ahaa ay inqilaab dhigeen waxay isku dayeen inay qaranimadeen iyo dowladnimadeen muqdisho geeyni aynu dib ula noqono laga bilaabo maalintaas dadka reer Soomaaliland waxay ku jireen broseskii ay waxoodii geedi socodkii ay waxoodii dib ula noqon lahaayeen ee qaranimadoodii iyo dowladnimadoodii dib ugu hanan lahaayeen ee ay midnimada uga bixi lahaayeen ayaa maalintaa laga bilaabay 1916kii bilaabantay waxa adeer ku soo xigtay tallaabooyin badan bay dadka reer Soomaaliland qaadeen ilaa iyo lixdankii markii la isu tagayba oo ay kaga baxayeen midnimada ku diidanayay waxaa ku soo xigtay 1916kii baa haddana la qabtay dastuur jamhuuriyaddii Soomaalida dastuur loo sameynayay kaana dadkii reer Soomaaliland way diideen 700+ way diideen waxay ahayd brotest diidmo kale ayay ahayd oo inaanay midnimada aanay ogolayn ka mara kacaysa haddana maxaan ku idhaahday dee 1982 dee SNM ayay dadka reer Soomaaliland samaysteen iyana waxay ahayd 1981 markaasna dee taasina talaabo kale oo dadka oo midowgii lagu diiday yahay ayay ahayd dadka qaar bay dhahaa Soomaa SNM tumay doonaynin maxaan ku idhaahday iyo dadka in tirada ku soo celisaabay doonaysay oo taladoodii ka wareegtay ka dhaxal wareegtay reerka koonfur wa gashay in dadka ku soo celisaabay ay deesan ay doonaysay waana ku soo celisay haddana 1918kii May ayay dadka ku dhaqan Soomaaliland oo isu yimiyo muddo 3 bilood ka badan maxaan ku dhahay burxa ku shiray oo ka tashanayay masiirkoodii wixii ay yeeli lahaayeen ay isla garteen inay magaranaysay ka baxaan midnimadii ay Soomaaliya la galeen 1916kii midnimadaas markii horeba deen qaynuunna ku dhisnayn siyaasadna ku dhisnayn dhaqan ahaana magaranaysaa dhaqanna aan ku dhisnayn oo sidaa ku sheegay dhaqankii lagu kala duwanaaday siyaasadiina wax walba reer koonfureed qaatay maxaan ku yiraahday xaqii sharcigana aad arkayso magaranaysay iyaduna aad arkayso nidaam sharci oo wanaagsan aan loo marin marka tiina dadkii way ku dhawaaqeen weliba SNM dadka shacabka ayay isugu yeedhadoo tiri bal idinku waxay yeelaysaan ka tashada dadka shacabka ahaa markay ay tashadeen dhinac walba maratay 1919kii shirkii burco dee waxay go-aan ku gaadheen oo isla garteen dhammaantood wixii bulshada soo gaadhay ayaa islam loo keenay waxay inay maxaan ku idhaahday dee lagu dhawaaqo maanta in laga noqdo midnimadii lixdankii go-aanka SNM iyaga u keenay SNM dee way fulisay way fulisay oo dadka qaar baa SNM ba soo mad garan haddaba waxa kale oo jira wadamo dhowr ah oo dunida ku yaala oo iyaguna qaarkood wadamo ka go-ay qaarkood xoriyadooda lasoo noqday qaarkood waa la aqoonsaday sida jamhuuriyadii ruushka oo kale qaar baa weli aan la aqoonsan oo ay ka mid yihiin abkhaasiya south ossetia transnistria artsakh nagorno karabakh taiwan iyo cyprus wadamadaasi ama qubrus aanay dhahda maxaa aada leedahay nagu iftiimin kartaa maxay kaga duwanahay adeer horta ilaahay marka laga hadlayo
wadanada hadaa soo qaaday waxa weeyeen horta ila 1990 markii midugiisii fiitii burburay isla markaana dagaalkii qabowey dunidu u dhamaaday waxa soo baxay wadanno badan oo xornimo doona waves of states oo markay doonayay qarnimo iyo madaxbanaani doonayay in lix iyo soddon dal ayaa ila 1990 xornimo doonay waa garta ee 28 kamidii way ku guuleysteen oo dalal madax banaan maanta weeyaan oo jumada qurmaan ka dhaxaysa xubna ka ah afar dal oo kale iyagu way waayay saddex dal oo kamida dawladihii ay ka gooyeen baa cabriyo la dagaalamay ee hadaan ku magacaabo kuwaas ee dawladihii ay ka gooyeen ma garanaysaa ay iska hortaageen xurmadii waxaa kamida Catalonia waxaa kamida meesha lagu yiraahdo Chechnya waxaa kamida Kurdiska reer Ciiraaq ee xaruntooda Erbil tahay saddexda dawladihii ay ka gooyeen baa cabriyay oo diiday oo ka xoog weynaaday midna waxa weeye Scotland oo maxaa ku raaday afti baa la qaaday aftidii baa marka dadka intii badnayd ayaa maxaa ku raaday u codeeyay in ay Ingiriiska ka simid ahaada marka afarta dal saddex dawladood ay cabriyeen iyo hal dal oo inta afti la qaaday dadka ay doorteen in midnimada ku sii jiraan afarta saasi horta qaranimada iyo madaxbanaanida ku waayay een waxa jira afar kale oo istaag ku jira een istaag ku jira waxa weeye Afghaasiya ee meesha lagu yiraahdo Saudi Ossetia Transnistria labada hore waxa weeyaan Afghaasiya iyo Saudi Ossetia Georgia ka go'aya Transnistria waxa ka go'aysa Moldova ay ka go'aysa meel la yiraahdo Artsakh wadan la yiraahdo Artsakh baa jira markii hore loo yaqaan Nagorno-Karabakh halkii Armenia isku jiraan waxa isku hayaa ha waa halkay halkaas weey waxa isku hayaa Armenia iyo Azerbaijan baa isku hayaa waxay ilaameen dal madax banaayeen afartaas istaag baa ku jira wali ma yihiin aqoonsi caalami ah qaar kood Ruushka aqoonsaday ee Afghaasiya iyo Saudi Arabia waxa aqoonsaday Ruushka iyo dalal kale oo aan badnayn afartaas dal iyaguna way aqoonsan yihiin ee intooda badan iyaguna way saqoonsan yihiin Kosovo kale ka warrayda ee Mareykanka kale inteena Kosovo intiinaan gaarin ee maxaa ku jiraaday tan aad soo qaaday Taiwan oo kale waa shaqti Soomaa Taiwan iyo Qubrus iyagu way ka horreeyeen burburkii midowga Soofiyeetiga Qubrus waxay ka go'aysaa maxaa ku jiraa Qubrus ta kale ayay ka go'aysaa Turkigaana kala jaray ee hadda waxay markay qaranimo iyo madaxbanaani waayay Turkiga ayaa anaxir ku yihiin oo dal gobol kamida Turkiga oo kale ayay iminka ay noqdeen waxay ku safraan ba magaranaysaa passwordka Turkiga ee yaani dawladda xagga dawladnimada ee qaranimada waxay ku tirsan yihiin Turkiga wax kasto Turkigu leeyahay bay isticmaalaan in Taiwan dayada taariikhdoodu waynu haynaa markii hore iyada ahayd dawladdi laakiin markii dawladda nimka China ee Fito Bower kale ay soo baxday ayaa kursiga United Nations ka looga kiciyay marka iyagu labadaas way ka horeeyeen 1990 dalalkii xurmada doonayay way ka horeeyeen horteed bay iyagu ay dooni jireen qaranimada iyo madaxbanaanida inta midowga Soviet uu burburin waye maxamuud waxa kale oo inta horta aan taa kugu daray 28 xurmada helay ayaa ku sheegaya mid walba sidoo wax ku helay ee magaranaysa aynu isku waqtigana ahaynin afar waday kala raaceen horena waanu sheegay meel badan horena waan ka sheegay ee saxaafaduna xitaa hore way iga wareysatay afarta waday ee 28 ka dal kala mareen waxa weeyeen kow dalalka qaar waxay mareen Alaam Sal Cala Maxamed ee waxay kuwii ka go'ayeen ayay ku qanciyeen in ay iska kala tagaan si nabadgelyo ay magaranaysaa isna garabsadaan ee magaranaysaa ay laba dalal xoro kala madax banaan ay noqdaan way isla qaateen kuwa ku soo xiga waxay ku doodeen dunida ka dhaadhiciyeen warday istili mayno qaadaas oo isku hayn mayni maxaa ku jiraaday hana laga aftahana laga qaado kuwa ay ka go'ayeen bulshada caalamka way ku qanciyeen waa la qaatay afti baa laga qaaday maxaa ku jiraaday waa ku guuleystay een kuwa saddexaad waxa loo sameeyay arbitration panel dalka loo jiray Yugoslavia marka Kosovo laga reebo jamhuuriyadaha kasoo baxay oo dhan waxa lagu kala saaray waxa la arbitration commission Croatia Serbia Bosnia kuwaas oo dhan ee Bosnia Herzegovina kuwaas oo dhan Bosnia Herzegovina ha Macedonia ee waxaas oo dhan waxa lagu kala saaray arbitration panel ee midu gobolka gob waxay ka tirsan yihiin region ka Europe leeyahay sharciga sabirka muxuu yahay arbitration panel kaas waxa weeyeen arbitration panel waxa weeyeen guddi baa lagu saaray dhexdhexaada
جودي ده سا مركا وسيري محكبة دوكلا هادية جودي ده سا مركا دو ده ده يدعو ده أتكور شيء ده نيسا وقت مركا دعو دي ده جود بيسان يجو مركا واي فرسان مركا وراه واحد كونسنت كاج واحد بحين سا كرسوني بتصين سا طب ده نا جوان بلقى جاريه جوان خاصينه و و و و كم طبعي صل رحفان على جماعة هذا كروب هادية إيه لقى منا دو ذكر واحد جوامية وده هو جسنت وقت مركا ضلك يوغوسلافيا اللي وريت شري مركا كوسوفا لقى رهيو أيات هاس لغو حلي مدوغا يوروب قبل كا ليرا يوروب بكتر سنايين مدوغا يوروب مركا اوركود ايا مركا قد وصاري قد دي مركا سا قد داس او احايد اربيتريش قد دي واحد يقوى امسي مركا اني دال المدح بنام اي كلا نقضان مقا يوغسلافيا اللي وريت شرينا محانكو الى دايق دالناكو ماهرين هو اللقاتك بار نيمكي ايوها مقرنسا دلالكاس ولقيتك دلال ما قادن تا كوسوف ويكدوونت كوسوف يد سيربيا كاسي قودي هو مقرنسا دلالكاس لا قونسداي صح غوديو اربيتريش بان لو كلا ساري اي او سيربيا اي كميده هاي سيربيا كا قودي مره ايغو مركا ودا ديرو كاله مودي رفادين ميدوغا يورب ايا ايغا اقونسداي اي او اقونسداي مركا usameeyay lobbying sadaas markaa ayaguna hadda waa la aqoonsiyay 2017kii ayay aqoonsi heleen ee afartii wado horta la kala maray ee aan ku kala sheegay markaa tala wadada afraadna waxa weey sponsor ina tahay oo dalalkaasi ee magranaysay qaar kood dalal western europe ma ruska rusku waxa qosay soo setia iyo waxa qosay afraasi cid kale oo aqoonsatay cid kale oo qasto way yartay dalal yaro kale ayaa aqoonsaday meel loo socon waa stack bay ku jiraan way taagan yihiin baa socon karleen waa garta ee west dalal kosovo oo dalal western europe baa aqoonsaday waa garta intay aqoonsaday u loobi gareey midowga europe ga loobi gareey midowga europe baa aqoonsaday dabadeedna western key oo dhan baa aqoonsaday waa garta dabadeedna de africa iyo asia na way raaday meesha europe iyo ay maraan maxaa ku dhaadaay europe iyo american iyo canada iyo australia meesha intaas imarto dowad garanaysa miisaanka ay leedahay dunida sax afrika iyo deeshiina way raaday marka imika dhowr iyo toddobaatan wadan iyadoo ay aqoonsadeen bay ugu dambeysay maal walba ku aqoonsanay waqti maxaan ku raaday way way ma garanaysa marka afarta wade ee kala ah inay leeshiin dalalka ay ka gooyeen heshiis lagu dhameeyay in afti la qaaday in maxaan ku raaday arbitrage baan la sameeyay in maxaan ku raaday sponsor la helay oo cid ku mar cid ku shaqeysay ee oo deedana dabcana deedana la kala iibsanaya deedana la kala leey afar taa wado ay isteed ilaa taa kala xornimada helay ay maaragtay ha laakiin ogow mid walba laakiin istaraatiijiyad bay doonaysay qorshe iyo baran loo sameeyo hadii la doonayo tii la doonayo hadii doonaysay Soomaaliland afar taa mid kamida bal inay qadiyadeeda ku raadiso tii waxay marka u baahanaysaa mid walba waxay u baahanaysaa qorshe iyo istaraatiijiyad bay u baahanaysaa ee magranaysaa waxaan u baahantay deyn la kala doorto iyaga laftigeedu afarta qorshe ee in la kala doorto oo teebayno wanaagsan mid walba riskigeeda leego riskiga waxaan ka hadlay waxa weeyaan de khatarta ay leedahay sida loogu guuleysanayo sidaan loogu guuleysanayn mid walba in la miisaamo hadaya kata marka waxa weeyaan ee de afarta qorshe afarta wado mid kamid ah baa Soomaaliland way raaci kartaa way u furan aqal ma jiro xagga Soomaaliya oo ku muuqata oo aan waxyaalaha sameeyaan waxa ka cad in ay sameeyaan sida wadanada aad sheegtay in ay caburin Soomaaliland ku sameeyaan Soomaaliland sidii uga hortagi kartaa arintaas iska sharci ahaan in Soomaaliland de waxa jira horta markii ugu horeysa Soomaaliland horta waa ilaaymka waxa loo aqoonsay de facto state de facto ha de facto state marka waa nooc de dalalka madaxa banaann kamida weey de facto da qaynuu ka caalamiga ah xuquuq buu sii horta markoo gortay de Soomaaliland waxay u baahantay inay isticmaasho wixii xaq qaynuu ka caalamiga uu siinayo ee de facto ahaan ku siinayo asa de facto ahaan wixii qaynuu ka caalamiga xuquuq uu siinayo dhamaan in isticmaasho baa la doonayaa oo ay xaqeedana ku raasato iskuna difaacdo waa mid ee waxa kale oo marka isla marka qaynuu ka caalamiga ah hadii anigu hadii waxa uu baareeyay waxa ay qeynuu ka caalamiga ah muxuu ka qaba la soo noqoshada qaranimadeeda ay Soomaaliya kala noqoto Soomaaliland withdrawal implication of international law on Soomaaliland withdrawal from the union with Somalia research ko shaki ku de ka soo waha muxuu ka qaba qeynuu ka caalamiga ah Soomaaliland qaranimadeeda ay Soomaaliya kala soo noqotay
محوكا قبا قينوكا عالمك سومالي لان مدي دانا صح هذا ما قرر نيسا هادي إيه وحان كوشيك كريا دور قطب دور وحيارات ويفرب بضانتا وحيارها سومالي لان وقرانا عيا يعني مارتي سيالها نقينوك عالمك ودي دانين يو وحيارها محانكو راضي سيدا وقينوك عالمك اي حقو دا وقرات ساني سومالي لان هادي وحيارة بدن باتشرة وبان تايدن لطبقو الله استعماله صح ee waxaan ku sheegayaa dhowr ka mid ah baan ku sheegayaa horta koow marka ugu horeysa qaynuunka caalamiga ah waxa jira xeer la yiraahdo xeerka ay ka tashiga self determination law ayaa jira qaynuunkaasi Soomaaliland wuxuu siinayaa adee xaq buu siinayaa ee waxa la doonayaa Soomaaliland inay isticmaasho qaynuunka laba midowga Afrika sharciga u degsan ee qodobkiisa afraad wuxuu leeyahay xuduudihii gumeystayaashu ay dhigeen lama bedeli karo waan gartay Soomaaliya xuduud baa lahayd yes Soomaaliya xuduud baa lahayd ayman waxa weeye kaasina wuxuu siinayaa Soomaaliland ee xaq buu siinayaa waan gartay sharciyaasi waan gartay madax banaanidu caawinaya waan gartay sidii waana sababaha ay ku heshay aqoonsi sayo de facto diplomacy gas absolutely de facto status adiyad say ku heshay waan gartay صدح مستفيديو كونفشن كونفشن لم مونتفيديو وما قال ما قاعد إيه ولاتين أمريكا كطالع مونتفيديو كونفشن إيه وحسين يا وكونفشن كاس وحسين يا سومالنا وحسين يا عاصمة أوروغواي يعني فلا أوروغواي صح أوروغواي صح إيه وحسين يا شرعي كاس سومالي لان يوم تحبنا هذا حق بحسين يا Soomaaliland madax banaanideeda waxa ogol ee maxaan ku dhahay Soomaaliland haddii xasuuq baa ka dhacay kun iyo 1988 tankii dawladdii reer konfederaadku hoggaaminayay tii wad ka waraysaa dawlad kasta oo ila ku 1986kii ka dhalatay Soomaaliya marba dirir dadka reer Soomaaliland madaxweynana kama noqonin raisul wasaarana kama noqonin raisul baarlamaanka kama noqon mudayr oo gaaban ayuu ina ciyaar ahaa ka ahaa ayuu maxamed xaj ibraahin ciyaar ah 97 waxaan raayay uu raisul wasaare ka 97 ee uu raisul wasaare ka mudayr baa markii baan dawaabayeen qaraabe oo weyn qaraabe ee muddo ay dhawrka bilood ahayd mooyaan dawladda raisul wasaare kama noqonin garanaysaa dad kreer Soomaaliland soddon kii sano la wada joogay baan ka hadlay anigu sida wey soddon kii sano la wada joogay ii yaro in maxamed ibraahin ilaahay uu naxariistay uu raisul wasaare noqdo iyagu in qalaabeen mooyaani tii mar adeer lama may qaban dad kreer Soomaaliland maxaan ku raadayay waxaan uga socdaa wax weyn adeer marka halkan marka xasuuq baa ka dhacay iyaga hoggaaminayay horta wax weyn point kii wax weyn soddon kii sano la wada joogay mar walba dawladnimada jirtay Soomaaliya ay lahayd reer konfederaadka iyaga hoggaaminayay raisul wasaarana kama noqonin raisul baarlamaanka kama noqonin hadan reer Soomaaliland madaxweynana kama noqonin iyaga hoggaaminayay 1988kii dawlad reer konfederaadku hoggaaminaya iyaga madaxweyne iyo raisul wasaare mid walba ka yihiin sax ayaa dadka reer Soomaaliland xasuuqday waday ka way xasuuqday halka Soomaaliland dambiyo dagaal baa laga galay sax dambiyada dagaalkii loo kala yaqaano crimes against humanity iyo war crimes iyo genocide intuba halkan way ka dhaceen Soomaaliland maaha arrin kuma sabidaye waa arrin cad oo xaqiiqo ah oo jirta marka wax weeyaan marka dad saa marka loo xasuuqo sida loo laayo kuwii ay wax wada lahaayeen ama ay maragtay dawladnimadu ka dhaxaysay ay sidaa u layso dadkaasi waxay xaq u yeelanayeen qaynuunka caalamiga uu ogolyahay in ay ka go'aan way walaalnimo dambe ma jirto waa la isku dhagaaroobay dadkii waa lagu dhagaaroobay mardii reer Soomaaliya inuu dhagaaroobeen oo dadkii inay sidaa wax suuqeen walaalnimo dambe ma jirto iyagu waxay isku dayaan inay ilow siiyaan dhalinyarada dambe iyo wixii halkan ka dhacay inay maragtay wixii halkan ka dhacay oo intii aanu magaranaysiintii ka horeysayna dadka maxaan ku raaday firuqoyga way gaajaysiyeen hore markoo dhan bay ka ilaaliyeen aan ka horta halkaas aan yar taabto tusaalan ku siinaya 10 jaamacadood ba kuliyadood ba ku yaalay kama yareen 10 ayaa xamar ku yaalay waxay garan kari waayeen waraafar kuliyadood oo qura nimankan firuqoyga ah dawladnimada
dan inoo keenay ee wax inala leh afar kuriyoodo qolayn hargeysa ka dhisno ila xamar soo safraya 2 kilometer ama burca ka dhisno ama boorama ka dhisno ama boorama ka dhisno ama burca aan ka dhisno oo wax la yar qabsan bal iska bursado laakiin aynu dee calaqal aynu xusno ee garan kari waayay oo marka ardayga markuu iskoolka sare dhameeyo dee all the way into katago magaranaysa ridsiga katago maragtay indii oo shaka tagay 2 kilometer masafa aan ka yareey soomaad garanay dabadeed ardaygu marka inta processka loo wada hadii looba ogolaado oo looba ogolaado maxaa ku dhaadaayay jaamacadda inuu galo ee ooyay wax walba gacanta ku haystay ki taxan ka qaadayay ki maxaa ku dhaadaayay hostelka yalka arday boarding bay tabadan ahaan jiray boardnada iyo guriyihii la degayay waxaasi magaranaysa kuwa maamulayaga ahaayeen اللهم صل على محمد محمد كرداي كم عدي كوا معمولة يتبدن يجا هاي وأودوا لي يجوا هيستين تي تعلين تي مدول بيجوا هيستين إيه هذانا هدو أرض غير سومال لأن وغوي كتك هلابا كم عدا هو هلابا أنت نلام كبروسيس كوس عدي محمد كرداي الله سمين أيو ما رت بروسيس كلا ودي الله بقرر ساي جريه يدقي له هين يروح الله هباين يعرضي ديو خورة كم عدا كبع هذاي الله مبحنا يحفظ الله سميني أنت هالشوقتان كيد ayaabo magaranaysa kharashku magaalada Muqdisho ku joogay magaalada qaalay caasimada uu waayay arday dabada baabuur marka ciil gaarta taagan oo qoy u baxaysa oo sabax iyo maxan ku raaday gaari siisay loo oran jiray oo muus oo soo haray soomaad garanay ayuun baa lala bari jiray walaalow inanta booramage walaalow inanta hargeysage walaalow inanta burxoge oo noolgina ka goo kharashkina ka goo hadda tacliin buu doontay ma sugi karo weeyso haday dad maartay ay yihiin dad Soomaalinimo ka shaqeynay sax wuxuu soo dhaweyn lahayay oo 3-4 kuliyadood ayay uga dhisi lahaayeen magaranaysa ee gaabiye burcay iyo boorama iyo hargeysa ka dhisi lahaayeen Soomaad garanay marka mar 30 sano ay la wada joogay dadka waa la gaajaysay anigu waxaan soo taagnaa bidikada berbera oo la xiray hadda dikada strategic aad arkaysa meesha ku taalo oo dad ganacsada reer Soomaaliland lagu qasbay inay Djibouti iyo Muqdisho wax kala soo deegan shalay bay nik Soomaad garanay marka waxa weeye waqti baan inagu gaaban awgi wax doonaya marka waxa weeye point kaas halkaas aan galay waxa weeye walaal marka deedad dawlad ay reer kufureed ku hoggaaminayaan ayaa dadkan xasuuqday marka mar hadii dadka la xasuuqana sharciga caalamiga uu xusinaya kuwa la xasuuqay inay ka baxaan kuwa kale waxan kale ay leeyihiin Soomaali iswadajisay waxa adar waa kala jaad weeye jabhad halka jabhad jabhadana magaalada wixii dadkan leeyahay jabhad ma yahay maxaan ku raaday qabiil lama yahay dawlad systematic dawladuhuna way sidhara nidaam baa jira nidaam dawladeed baa dadkan laayay dambiyada ay gashay dawladaasi hadda ta koofur joogta dhaxashay dawladuhuna way sidhara oo sida ay magaranaysa ay ku leeyeen waxaan dhaxlay xaqii iyo xuquuqdi ay qaranka Soomaaliyeed lahaa ay ugu naaloorayaan xasaanadii iyo dawladnimada ugu naaloorayaan ay dambiyada ay gashayna iyo waliba deymihii dawladuhu hore ay gareen ay deymaha u dhaxleen ayay dambiyadiina ay u dhaxleen waan lagu la xisaabtay midona oo magaranaysan ka harimayno waad maragtay nimanka marka laga yimaado aan inagoo waqtigu nagu yar yahay dadka marka la xasuuqay waxa u banaan oo qeynuhu caalamiga u banaaynaa inay ka go'an dalkaysi taasina waa arrin kale oo qeynuhu caalamiga ah siinaya siinaya dadka reer Soomaaliland waan gartay waxa kale oo magaranaysay dadka reer Soomaaliland oo ogol inay magaranaysay inay ayooda ka tashadaan qeynuhu caalamiga inuu taageersan yahay waxa kamida di qeynuhu caalamiga uu raaca wax leeyahay taariikh uu raaca taariikh ayuu raaca marka waxa weeye marka la eegayo qadiyadeena la eegayo waxa la eegaya maxay markii hore kale ahaan jireen imika Soomaaliya iyo Kenya waxa isku hayaan badba isku hayaan pointka ugu horeeya maxkamada caalamka ee eegaysa kiiska maxkamada caalamka yaalay waxa weeye halka yaal ahaan jiro control jiray weey yaa gacan ku haynteedii maamulkeeda yaal ahaan jiray qodobka ugu horeeya la eegaya ka weey Soomaaliya markii kiiskeena inaga Soomaaliya markii la eegayo waxa la oranayaa markii hore maxay kala ahaayeen sida iyagu micnaaya reer Soomaaliya deemahay leeyo gobol anaga naga go'ay oo maxaa ku raaday magaranaysa ay Soomaaliya kamid ah ma inaga waxa weeye marka taariikh baan doonaa inagu lahayn de 1900 iyo magaranaysay 6-dankii 6-laatanka Juun ayuu dii xornimo ka qaadanay dal madax banaano nidaamkiisu u dhisnaa inaynu ahayn de way cadahay marka waxa weeye taa qeynuhu caalamiga uu weegaya waana mid u hiirinaysa qadiyada Soomaaliland oo waxa la yiraahdaa taas qeynuhu caalamiga wuxuu leeyahay waxa la cirfi caado ama waxa international customary law baa la yiraahdaa marka xagga international customary law laga eegayo ayay taasi Soomaaliland caawinaysa way dhaqan soo jiray taariikh soo jiray beedo qeynuhu caalamiga wuxuu tixgelinaya talabada kalena waxa weeye 28 sanadood imika Soomaaliland adeer deegaar bay u taagan dal jira oo dunida gaar ula macaamilay ayay ahayd iyaduna waxa weeyaan waxa la yiraahdaa
يدنا وحوي وعرف يعادو قنوك عالمي قليلي دي استدي الله أعطنا كاستنين وقارو تاجنين وأهريك لو يدنا عاوني سام بضح بناني ذا عالمي أو قنوك عالمي كم ذا كذا استدي الله تكاستنا وقارو تاجنين إن صومالي كم ذاين وحي كم تاي قنوك عالمي وحي كم تاي إنترنت كاستمر اللوي عرف يعادو هم بيقوم تاي وأنا أهرين عاوني سومالي لان بضح بناني ذا يا قرني ما ذا صومات قرني عاون يسويه. أنا ألقى محمد. مركّب وحيارها وحيارها. أسود قبل محمد. وقبل حيار. وحيارها هاس يكوّك رأو أبدا. أيا أدر كم ذا محمد هذا إن قينوك عالم جا كم ذا. أيا عاون يا قد يده مضح بناندا سمال اللان. إسلام مركّب أنا عدينا أيا سيدا أنا قينوك عالم جاي وقصو هرشيدين مضح بناندا سمال اللان. يدي رسول قشة. يدي رسول قشة. وحجرة إنترناشنال كوميونيتي وحلا إلى ثاد. تذكر بيش عالم كله. مكهوم وقتها بيش عالمكو إن أي إن قديد سومالنا تكون جفيسو مركات إكتوس إذا الله ضعوني سيد لا تنكسره. وحوي تحسده هرت سواشة ديسي وحاجة سياسة دقي حاجة قيونه كم ما. وح قيونه العالم هرت واحد دورين عندين هالكلام قاعد ده. وح قيونه العالمية اللي له يشرع عالمية. وسومالنا أي تشبيسي مشرو. ما تشروح قينون عالمية ومضح بنادى السومال لأن هرت هاجن هذا مقرنسة وأنا كوش يا جاي ومقرنسة أي أنت أنا كوش يا جاي أنت سوى قينون عالمية ندخل السومال لأن قد يدك كسور كذا أنا ما تشروح وتهاجر يا مدولي بقى تاسع ويدي سب برشة عالم كوحويا وحويا ده برشة عالم كو عدالة ده هي سماه سيد عدالة ده هو سماه وحويا ده ميلان دولة نبى كشرينه ويتاجر يانا دون كودي العقد ودي بكوش وياه هل كي دولة نبى ده كشرتينه محن كل هذا أي إنداه كقرصانية إنداه كقرصانية سيد هذا إنداه نوعاً ما قرصان أو ده ينكود عبارة قدريني كوب بدن ومحن كل هذا أي علاقات ونحسن لنا ويشره وح بدن يدي برشة عالم كونه قلاش قيسه ويشرته لكن وحويان ديتن انو كدول انو وحوي انو ديفاكتاد كبا حنا دي جورو نوقونو معلدو ياهي انو مغرانا ساي دال دال دوردو دما قونسانت هاي اينو نوقونو ويان او دولد حق حق قينوك عالمي مخان كوداي حق بلشاد عالمك اي دال دا مدح بنان انو ارقتو فولي سيبو خدو مدح بنان انو ارقتو اي مركا وحويان هل كعدالة ترى قينوك عالم جينا قصص مليون ودي سومالي يعني وحبت شرين ودوبلوبية وحي أي لغارة سيان يأدون أي سيان ما محن كورا داي يجو سير دلك سومالي اللي أورين شري سومالي إيطالي كل سمايا وحي لغارة لسيان إنجي إنجو بربوريان وإنجو إنجو قرش كريا هذا سومات قرني وسي هل كان سومالي سيو بربورين لهيان أي هذا كقش قيا هذا سومات قرني مد بندوني أنا كوجو درو وحويان حاجة سياسة ده مد بندوني حاجة سياسة ده أنا عادو قرو وحويان سومالي وحويان وحي دلوا على غارسي سي وحي كوست ماشي سومالي ناس اللي بربورين له أكده وحي كوش يجي الشباب وما أركان هنا يتهي مشكلة دوي وحي أركان تمبرير بروبلم باي أركان محن كورا مامل جوبرنيزيو ده يو مقارنة سه دولة فدرال كيسة يستمعون والبا تمبرير بوركان وتمبرير كونفليج أمور حلا ده عرقلات يورو كمل قارب يوركان مشكلة دوين وحي يوركان يعني سومال لان تنكب حضين بدنا مدي الصومالي محي مركز سمايا صدق هي طبعا كمركز لقى صوب بلعبو لما أنت ودرت أنت دولة كدرالتي كوبي سجاش كوي حكت بيد دولة سياط بروح حكت بيد دولة كده شيء ودم مدو ولا بس سومالي لان ودي باتينيس لكن كو والله مركز لقى صوب بلعبو دولة دي حسن شيخ محمود مريكا كو اقونسدي كون سغال بقوليو لبد كوني 13 كي اقونسدي لبا كوني 13 كي اقونسدي تعال قا سو بلاابو الى تاني مكا جوقته جودي اوغو بدن باي كو بخيسي سومايلان لو بربرن لهادر هادي وحويان الشباب مشكلات وينو ماركان وحي ماركان اسكل مشكلات داخلي ومالون اسكا دمان دونتا مشكلات كلي مامل غلودودي وحي سميستين ايغا ايغا كدحيبود مقرسي ديقارو غوني علاقات مشكلات وينو ماركان وحي اسكا دمايستماي بي واركان مخان كوراي ما دولنمديو ان ديسنين تا فدرال كاي شيغين دولنمديو ان ديسنين وهيديد ان شقينهين او مغران ساي دولكي دنتا غودي حفيسودي دد اسكا قبسدين دد مغران ساي دد اسكا غابسدين سكوات ريسبال مارت دد با اسكا غابسدين laga ma saarin madisna somad garan maalmo waxa halka saar dhulki dawladu ay lahayd oo maxan ku raaday dad laga rarayo oo magaran sa la isku haysto waxa soo dhin wax way dawladnimo uma dhisna magaranaysa waxa uu la siiyay aqoosi uu baa la siiyay roog cas uu baa loo gogli waa group magaran sa la siiyay somad garan marka waxa weeyaan waxa soo dhin iyaga mushkiladaha jira gudahooda ka jira isku ma taxluq jiyaan say wax xalin lahayeen magaran sa ay kama shaqeeyaan waxay mashquul ku yihiin
سومالان سيدي لو بربرون لها إيه سيدي أيو دومي لهي إيه سيدي مقررس عالم كو آنو رام عامل لهي إيه سيدي أنا يقوصر أيو مشغول أدير كوي إن مقررس هاي أي أدير مشغول كوي صوحات قرأتين ما لكن وحوية سومالان دي مفروضة واحد أرن ما قرنا سايني سومالان الفضود هاي أي أرن فضود دي سومالان ما صمت قرني سومالان وحيو باهن تيم بكوش يجي حد أنا وطلع عن بحني وحوي وسومالان وين قينوك عالمي قاعد استعمار صح ويجرت هذا كل نقصته صح أي كده قينوك عالمي قاعد مركز استعمار السنة دي وحوك هادون يا قينوك عالمي قاعد دي سيدي أدو طبق راح هيد أدو أرتش ده ما قرنا سا ده هذا الماء ماركتي هذا الكل دو سكسي أصلا أنت بطن قرار الله تقينو العالم يكون لسان تدونه ده ينادي مارتي جارسيسو صح لا با عدي هادو جارسين لهي صح صمت قرن يدي صمت قرن أي ضباط يجنال كان مري لهيد تجن هل كادو مري لهيد عدة جارسين لهيد يسياد القرآن لهيد هي ده ربع هانت صمت قرن انت هم مركز مركز إنه جود هذا إنه استدعى هذا إنه يلا وسوم رسن تاس أو مرلا إنه ماركتي أو ضبقانه وحن كلات قول بلا جارية حويدي وجارس السومالي هدف كيد آدي أدبر مثل محمود عن عبد الله الله يقنا توصنا قريقا محمود أدبر نكون مهندا قينا وقت كا عطنا سيسي إيو بقشة ده نوصل بقتي استوديو تلفزيون كقناة السومالي لات وعن كون مهندا قينا وقت كا نهورتي محمود آدي أدبر نكون مهندا قينا thank you very much شكرا لك okay. برنامج كنا عاوين تاسيا يكسو كبقبينا هنا وأنا فرسامدي كمردي قولت يا فرسامدي صديق إسماعيل أنا أبو بدر الدين محمد حسنة وعن تكتقنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تاريخ دواء موزن وشير مرقاتي لي وشير مرقاتي لي مربي آهاي ذاتو يدو مكت لغو حلابو مهدو يبادنو Ay, la magansha.